da wadi yaal ku soo dhawaaday calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe share mobile furo daawo wararkii ugu dambeeyay dabinka cusub ee Kenyatta uu ku sameeyay madaxweyne farmaajo iyo hubka wasiir janan xilay isla markaasina la doonayaa in balad xaawo lagu xanaaneeyo oo dawladda Kenya iyo Jubaland xalaalayso isla markaasina laga saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dabankaas oo madaxweyne farmaajo si hoos u maqlay ayaa warar qaar sheegaya in halkaas korteg uu sameeyay raba qodobada iyo qodobo kale ayaa daawanaysaan daawade ilaa madax bannaan ayaa u sheegay warbaahinta calaansida media hub dawladda Kenya u qaybisay ciidankii dhoobley ka yimid ee Jubaland ka tirsanaa isla markaasina la doonayo in halkaas lagu xureeyo balad xaawo oo ay dawladda federaalka Soomaaliya haysato si kastaba ha ahaatee Kenya ayaa soo hubaysay ciidamadaas isla markaasina caddaynteeda bannaanka la keenay raba beesha caalamka ayaa arrintaasina loo gudbi karaba xogtani oo xasaasi ah askartani ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa gurmad ahaan loogu diray wasiir janan ayna hadda ku sugan yihiin deegaanka Banyole isla markaasina aad u hubaysan yihiin hubkaasu aad u culisay dawladda Kenya ay siisay 49 askari oo doobley ka baxay ayaa la sheegayaa in qayb ka mid ahi la sheegay in hub ay ka heleen dawladda Kenya madaxweyne Uhuru Kenyatta si hoose u qaybiyey kuwaas oo la sheegay in ciidamada wasiir janan lagu awood biiriyey isla markaasina isbiirsadeen ciidamadaasi ciidamadii hore u joogay balad xaawo aageeda ama doobley qeybaha ka mid ah Kenya xuduudaheeda ayaa la doonayaa inay gebi ahaanba balad xaawo ka safeeyaan askarta dawladda federaalka Soomaaliya laakiin madaxweyne farmaajo ayaa arrintaasi ka warhelay isla markaasina feejignaan xooggan sameeyey haddii ay soo duulaan markaana waxay rajaynayaan ciidamada qaranka in ay gebi ahaanba cagta mariyaan una tallaabaan xadka Kenya ay dawladda Soomaaliya iyo Kenya xadka ay wada leeyihiin xogtani aan ogaanay waxay muujinaysaa in gurmad kale uu axmed madoobe qorsheynayo inuu u diro dowladda mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya dhowaan wafdi ka socday dowladda kenya ayaa waxa ay soo gaareen muqdisho kuwaas oo la sheegay in ay u socdeen xal laga gaaro qadiyadda xuduudda ka taagneed ee maalmihii lasoo dhaafay si kastaba ahaatee madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dabinkaasi la damacsan dhanka kalena gacan midig ayuu u taagay oo ah wada heshiisiin isla markaasina marti qaaday inuu yimaado dalka Kenya madaxweyne farmaajo si uu wada hadlaan Uhuru Kenyatta ayaa ah nin sariix badan isla markaasina dhan waa uu la heshiinayaa madaxweyne farmaajo dhanka kalena ciidamadiisa ayay hubaynayaan ciidamadii janan si kastaba ha ahaatee waxaa xal lagama maarmaan ahay in wasiir janan iyo ciidankiisa ay usoo kusoo wareejiyaan dowladda Kenya ama laba mid ay soo galaan in ay soo wareejiyaan ciidamada wasiir janan ama inay gebi ahaanba iska soo saaraan ay bannaanka iska geeyaan isla markaasina dadka qaramada midoobay ama gaar ahaan igad halkaasi la diro isla markaasina xaduudaha dhammaan lasoo baaro in wasiir janan ciidankiisa ay kusugan yihiin si kastaba ha ahaatee kulanka madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan la filayaa inay wada kulmaan isla markaasina jilbaha isgashtaan wixii kasoo baxana fila soomaaliya shaaci doonto dhinaca kale master cawad oo beeniyey warar laga faafiyey telefishinada qaar oo madaxweyne farmaajo ama madaxweyne farmaajo laga sheegay waxa uu beeniyey telefoonkii ay ku wada hadlay madaxweyne farmaajo Uhuru Kenyatta wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga axmed ciise cawad ayaa beeniyey in wada hadalladii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo kenya ay ku yimaadeen cadaadis ay dalal kale saareen soomaaliya warbaahinta caalamka ah qaarkood ayaa wariyey in madaxweyne farmaajo uu telefoon u diray Uhuru Kenyatta kadib markii ay sidaasi ku cadaadiyeen Mareykanka iyo Itoobiya hase yeeshee cawad ayaa taasi ku gacanseeray isla markaasina beeniyey waxba kama jiraan ayuu yiri annaga waxaan nahay dalal xor ah dalal wuxuu yiri dalal aad saaxiibo tihiin waa idin wada hadlin karaan ayuu yiri laakiin go'aanka ugu dambeeya wuxuu ka yimaadaa madaxda labada dal xaqiiqdii wuxuu ahaa go'aan ka yimid madaxweynaheena ayuu yiri master cawid xuduudda soomaaliya iyo kenya labada dhinacba waxaa dega dad soomaali ah marka innaga oo kheyr la jecel dadka oo dhan haddana si gaara waxaan kheyr deerad ah lasii jecelnahay ama kheyr badan lasii jecelnahay dadkayga ee dega labada dhinac ee xuduudda soomaaliya iyo kenya madaxweynaha yiri marka u baahan in qof uu ku dhinto macno ma samayn karta ayuu yiri waa macno darro in qof halkaas uu ku dhinto maadaama mandheera iyo balad xaawo soomaali ay wada degan yihiin isla markaasina la doonaya in laga faa'iidaysto oo halkaasi ay ku dhintaan dad wada soomaali ah master cawad wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey kulanka uu nairobi kula yeeshay dhigiisa dalka kenya ee omamamo isla markaasina shir halkaas kuwada qabteen master cawad ayaa sheegay in ay ka wada hadleen labada dhinac sidii loo dhammaystiri lahaa khilaafka labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dowladood ayaa la yiri
waxa uu intaas ku diray inuu rajaynayo in wadahadallada ay ka bedelnaadaan kuwii hore oo dhowr mar inta lagu heshiiyey aan haddana la dhaqangelin, ayuu yidhi. Haddii kuwii hore ay noqon waayeen sidii aan rabnay, waxaan filaynaa in kuwa ah hirgalaan ma jiraan wax damaanad ah, balse kulamadii ugu dambeeyey waxay na gelinayaan rajo, ayuu yidhi. Haddaba hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan: waxaan ka wada hadalnay sidii khilaafka baryahan dambe jiray labada dal dhexdooda, sidii loo dhammayn lahaa, loo yarayn lahaa, iyo sidii xiriirka labada dal oo dariska ah loo sii xoojin lahaa. Annagu dee waxaana la faray dadaal iyo rajo. Nabadiyo daris wanaag waxay dad dan u tahay dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo dalka Kenya iyo dadkiisa. Marka kuwii hore hadday sidaan rabnay udur geli waayeen, waxaa rajaynaynaa inay kuwa dambe ay hirgalaan. Marka ma jirto guarantee, laakiin hadda wakiil ama ergeygii madaxweyne Uhuru madaxweynahana usoo diray oo kula kulmay, wadahadalka yeesheen, iyo anigu maanta dhigayga Ambassador Rachel Obama kulankii aan la yeeshay iyo tiimkeeda, aniga iyo tiimkii dowladda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya, waxay na gelisay rajo in xiriirka la sii fiicnayn karo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ay kororteen tirada dadka ay u karantiishay coronaviruska ee dalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawzia Abikir Nuur ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadka ay u karantiishay cudurka ku faafay caalamka ee coronaviruska, iyada oo markii ugu horreyy la ogaa keliya hal qof. Ayaa wasiirka waxay iminka sheegtay in tirada dadka ay dowladda Soomaaliya karantiishay ay tahay 4 qof oo ka yimid dalka uu saameeyey cudurkani aadka u faafay. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa ka yimid dalka Shiinaha 10-kii bishan, halka 3 kalena ay dalka soo gaareen maanta, sida ay sheegtay wasiir Fawzia. Waxa ay sidoo kale sheegtay in dadkaasi hadda lagu hayo meel gaar ah oo lagu talagalay, isla markaasina ay caafimaad qabaan, ayna fulinayaan awaamiirta caalamiga ah ee coronaviruska, ayay tiri. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano WHO ayaa markii ugu horreysay shalay ku dhawaaqday in cudurka coronavirus uu yahay mid caalami ah, isla markaasina oo macnaheedu yahay cudur isaga faafa dalalka adduunka, ayaa yiri. Hay-addaasi ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo hadda caalamka laga xaqiijiyey 100,000 waxaan yiri 118,000 oo kiis oo ah cudurka, oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19, iyo dhimashada oo in ka badan 4,000 oo qofood ay ku geeriyoodeen. Waa caalamka oo idile 3 dal ee ugu xun ee cudurkani u saameeyey ayaa kala ah China, Italia, iyo Iran, isla markaasina xasuuq badan ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka caafimaadka ayaa soo saaray war saxaafadeed, isla markaasina ay ku sheegtay in dadkaasi iminka la karantiilay. Ilhaan Cumar oo ugu dambeyntii xanti Soomaaliya ka dhabaysay, isla markaasina guursatay ninkii gaalkaha lagu xaman jiray wada shaqayn jireen, ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay: waa khayr haddii aan markii hore aan ku lamaanayna shaqada, ayay tiri. Iminka nolosha ayaa lamaano ku nahay, sidaas warkiga aragtaan. Ilhaan Cumar oo la aqalgashay ninkii lagu xaman jiray ayaa barteeda gaarka ah soo dhigtay. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Fox News ee dalkaasi Mareykanka ayaa kusoo warantay in xildhibaaneed Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay aqalka Kongareska ee dalkaasi Mareykanka, lagana soo doortay Minnesota, ayaa shaacisay in ay si rasmi ah u aqalgashay. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Instagramka soo dhigtay sawir iyada iyo sayigeeda cusub ee Tima Maynet, ee Tima ayaa horay oo ahaa la taliyaha Ilhaan Cumar ee arrimaha siyaasadda, isla markaasina si weyn u shaqay jireen. Waxay tiri in aan guursado waxay dhahday waxaa lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaana lamaano ku nahay nolosha, waa barako alxamdulilah, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ku qortay sawir ay soo dhigtay barteeda ay ku leedahay Instagramka, sidaa sawirka ku aragtaanba. Xiriirka hasaawe Ilhaan Cumar iyo Maynet ayaa soo shaac baxay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaskii ay wada joogeen Maynet oo lagu magacaabi jiray Beth Maynet oo 55 sano jir ah ay dalbatay furin si degdeg ah, sidaasna uu ku furay. Maynet ayaa haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha doorashada soo socoto. Warbaahinta Focus News ayaa kusoo warantay in xaaska Maynet ay dalbatay furin kadib markii ay tuhuntay in sayigeeda uu xiriir jecel leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale, bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan sayigeedii hore Axmed Xirsi
saddex caruur ah ayay isu dhaleen xirsi ayaa dhowr bil kadib la aqalgalay gabar soomaaliyeed islamarkaasina xijka la tagay wala lagu wada arkay. xiriirkeena guurka waxa uu burburay ayay tiri si aan kasoo kabasho lahayn. sidaasi waxaa lagu sheegay dacwada ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhan Cumar. waxay Ilhan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta, waxa ayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo ah si wada jir ah oo loogu hayo saddexda caruur ee ay isu dhaleen, ayaa layidhi. si kastaba ha ahaatee, xanti Soomaalida islamarkaasina shakiga weynaa laga qabay Ilhan Cumar ayaa maanta soo gabagaboobay.